bismillahi iraxmaan iraxiim kusoo dhowaada eens somaaliya xildhibaanada soomaaliyeed ee laga soo doorto minnesota isla markaasna ka tirsan golaha koongareska maraykanka ayaa ka hadashay dilka genaraal qasim suleymaani kaasoo jimcihii lasoo dhaafay diyaaradaha daroonka mareykanka ay ku dileen meel banaanka ka ah garoonka diyaaradaha baqdad xildhibaanaad ilhaan ayaa madaxweyne trump iyo xisbigiisa ku eedeysay inay colaad ka horinayaan bariga dhexe trump oo uqiildayaya dilka jenaraal qaasim sulaymaani ayaa sheegay in jenaraalku uu qorsheynayay weeraro ka dhan ah danaha maraykanka sulaymaani ayaa madax ka ahaa howlgallada iiraan ee bariga dhexe waxa uu hogaamin jiray ciidamada qudus iraan ayaa waxa ay wacad ku martay in ay si adag uga aargoosan doonto kuwii ka dambeeyey geeridiisa xildhibaane ilhaan cumar ayaa sheegtay in iyada iyo xisbigeeda dimuqraadiga ay ka caraysan yihiin falkii lagu dilay jenaraalka reer iiraan maadaama aan lagala tishan golaha koongareeska maraykanka waan ka xanaaqsannahay in madaxweynaha uu amray dilka mas-uul ajnebi ah waxaana muuqata inuu hurinayo colaad isagoon la tishan golaha koongareeska tet crus oo isna ah senatar laga soo doorto texas kana tirsan xisbiga jamhuuriga ayaa ilhaan iyo xisbigeeda dimuqraadiga ku eedeeyey inay ka xun yihiin dilka qaasim sulaymaani oo kueedeeyey oo uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka shan boqol oo askar maraykan ah sida ay horay u xaqiijiyeen wasaaradda difaaca obama sulaymaani waxa uu mas-uulka ahaa dilka shan boqol oo kamid ah ciidamada maraykanka ayuu yihi ted cruis oo ka jawaab celinayay qoraal ay barteeda twitter-ka soo dhigtay ilhaan cumar dilka jenaraal suleymaani ayaa waxa uu imaanayaa xili ay sare usii kacday xiisada udhexeysa iiran iyo maraykanka saraakiisha maraykanka ayaa sheegay in taxadar ahaan ilaa saddex kun oo ciidamo dheeraad ah loo diri doono bariga dhexe safiirka iiraan u fadhiya qaramada midoobay ayaa sheegay in tehraan ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo iyadoo adeegsanaysa shuruucda caalamiga ah maanta oo axad ah waxaa magaalada baqhdad tacsi loogu qaban doonaa jenaraal sulaymaani iyadoo meydkiisa loo duulin doono waddanka iiraan si halkaas loogu aaso gudaha dalka iiraan waxa uu qaasim sulaymaani ka ahaa geesi qaran balse maraykanka ayaa jenaraal sulaymaani ciidamadiisa qudus waxa ay u yaqaaneen argagixiso safaaradda maraykanka ee baqhdaad ayaa weerarka kadib muwaadiniinta maraykanka ku boorrisay inay sida ugu dhaqsyah badan uga baxaan dalka ciraaq waxaa haatan la sheegayaa in qaar ka mid ah muwaadiniinta maraykanka ay bilaabeen inay isaga baxaan dalkaasi iyagoo oo finaya baaqa safaaradooda ka soo baxay isral ayaayna lasheegayaa inay miltarigeeda e isra-il ayaa dhanka kale la sheegayaa inay milatarigeeda heegan gelisay xogayaha guud ee qaramada midoobe antonio guatires ayaa sheegay in dunida aysan haatan xamili karin dagaal kale oo qarxa ama ka qarxa gacanka carbeed dhanka kale telefishinka qaranka ciraaq ayaa sheegay in uu weerar kale oo dhacay labaatan iyo afar saacadood kadib weerarkii lagu dilay sulaymaani balse ilaa haatan ma jiro jawaab kasoo baxday xukuumadda washington telefishinka ayaa sheegay in maraykanka uu bartilmaameydsaday kolonyo gawaari ah oo ay leeyihiin maleeshiyo ay iiraan tababarto oo ku sugan waqooyiga dalka ciraaq waxaa jira warar sheegaya in la bartilmaameydsaday hogaamiyaha maleeshiyaadkale hase yeeshee afhayeen ayaa sheegay in la garaacay gawaari siday saad caafimaad ee aan la weerarin kolonyo milatary dhanka kale madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa iiraan ugu hanjabay in maraykanka uu qaadi doono wearoaweeraro lagu bartilmaameedsanayo konton iyo labo goobood oo muhiim u ah iiraan weliba si dhaqsiyo ah oo adag hadalka trump ayaa daba socday dilkii uu maraykanka u geystay jenaraal qaasim sulaymaani iyadoo iraan ay wacad ku martay inay ninkaas u argudi doonto madaxweyne trump ayaa bartiisa twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in iiraan ay si adag u hadlayso oo ay bartilmaamaydsan doonto goobo gaar ah oo muhiim ah u, shegay, u gadey, iran, ba, ah maraykanka waxa uu sheegay in maraykanka uu soo ogaaday konton iyo laba goobood oo qaarkood ay muhiim u yihiin iraan iyo dhaqanka iraaniyiintuba kuwaas oo si dhaqsiyo ah oo adag loo weerari doono waa haddii ay xukuumadda tehraan weerarto maraykanka madaxweyne trump ayaa sidoo kale sheegay in konton iyo labadaasi goobood ay matali doonaan konton iyo labo qof oo reer maraykan ah oo iraan muddo sannad ah u afduubnaa dhammaadkii kun sagaal boqotoddobaatan iyo sagaalkii kadib markii laga soo qabtay safaaradda maraykanka ee tahraan qoraalka twitter-ka uu soo dhigay trump ayaa sidoo kale kusoo aadaya saacado ka hor gantaalihii lagu bartilmaamidsaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda maraykanka ee caasimadda ciraaq iyo garoonka diyaaradaha ee baqhdad inkastoo <muchas> militariga ciraaq ay sheegeen inaysan jirin cid ay waxyeelo kasoo gaartay weerarkaasi haddana ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi balse xoogiga taabacsan iraan ayaa lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay ciraaq eauee lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim <muchas> u ah maraykanka